Suhagogane. Kagwa hibo Adwa hodan Wagate What's up? Yaa gaafad aad baan dhamaantiin tagin salaamay la soo dhawaado. Waa dirki weeye Ilyas ka sbro boqorka dhalinyarta Somaliland. Imika qaar baa boqor dees ka shagan doona. Qaar baa boqor iska odhan doona imika. Boqor waxaa shagan kara aniga. Ninka adeerki boqor yeedi, ninka boqor burmo uu adeerka wii. Waa boqor Soomaaliyeed. Ninka adeerki boqor yahay. Ummada Soomaaliyeed boqor waa. Aad baa ku salaamaya Abwaan Garaado. Idaahay indirulkaago hooyo. Aybadu waxaad ku leedahay. Salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad bay salaam yaa meel kasta aad joogtiin. Waxaan leeyahay walaal sheer idinkoo maasan walaalayaal sheer lagu qabto noorin yar baan rabaa oo baryaan ina soo jiijitay soo noqnoqday arrinkaa yar inaan ku hadalo arrinkaa soo noqnoqday ina haystaa waxa weeye waa calan Soomaaliya la gubay baasaboor Soomaaliya la gubay iyo adduun la idinkii leeyahay iyo sawir farmaajo leeyahay ninka la yiraahdo Qayre oo lagu iska mariyay ninka la yiraahdo Cabdi Qadir Jilan oo ogaan saaxiibanay aad baa ku salaamayaa Nuur Dhaantow aad iyo aad baa ku salaamayaa soo dhawaada dhamaantiin soo wada dhawaada meel kasta aad joogtiin ninka la hadlaya Ilyas Xbroco boqorka dhalinyarta ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan baa la hadlaya titelkaana waan ka dhaxlay adeerkay baan ka dhaxlay boqor burmudo baan ka dhaxlay nin kale Soomaaliya oo dhalinyara oo aniga leeg oo boqor sheegan kara ma jiro aniguna baa qaadatay un kelmadda because aniga adeerkay baa boqora boqor burmudo aniga waa adeerkay waa dhan boqor ummada Soomaaliyeed xaal golo jooga ayaan siiyay dhammaan ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan xaal qaata waanu idinka qaldannahay intii sanadood ay jirteen Soomaaliya idinka naga qaldanaa wallaah idinka fitada ruuxayay oo naga qaldanaa waafka dheer dilintina la soo galayay oo meelaha aad deer carriyay dareer Soomaaliyo garida ay bay taqaanaa laakiin sanadka maanta bishaa idinku jirno annaga idinka qaldan waan ka soo horjeeday anigu calankiina in la gubo markii horena waan ka soo horjeeday laakiin waa istaad raaciyay arniga mujaahidka duuxa badda riday maan sidaan la rid oo kaynta la gal oo mujaahidka dagaalka hadda kaga bixin ku soo walaabta sawida yabta aad baa ku saamaya ku socaan isla ku soo la gub laakiin waa mabnuuc waxa loo dulqaadan karana maaha in la gubo calan dowladeed ama baasaboor dowladeed madaxweynaha dowladda la soo hadal qaado oo laga mariyo lagu lama marsado waa arrin aad iyo aad u xun saaxiibkay ninka la yiraahdo Cabdi Qadir Jilan ooge waxaan leeyahay Cabdi Qadir Jilan ooge arrinka brother aad samaysay waa arrin aad innagu waynu is yara haysanaa dadkan way soo haysanaa reer Soomaaliya laakiin iskuma haysano inaynu dacalankooda gubno baasaboorkooda gubno madaxweynahooda iska marino haddii aan laydinkii leeyahay iska marino madaxweynahooda lagu iska marino waxaas wax ino cuntamaya maaha innaga imiga madaxweynahayna ka warran hadeen lagu iska marino lugaha la iska mariyo hadii madaxweynahayna ka warran may wax xun ahayn waa raad iyo aad xun waanu jecelahay innaga madaxweynahayga waanu jecelahay dadkayga iyo dadkayga waanu jecelahay innaga waanu diwoodi waanu soo dhaweynayna taasoo kale annagana u jecelahay dadka kale inay nabad iyo sharaf iyo wanaag ay qaataan anagu dad dhalinyaro baan istacaayidiina dad dhalinyaro baan soo haysanaa baraa bulshada dadan isku haysanaa waxaan isku haysanaana maaha dulinka leeyahay deyn calaamo la gubo madaxweynayaasha in yani lugaha la iska mamariyo waa khalad weeye madaxweynaha farmaajo dad badan baa aaminsan dad badan baa taageersan waxaasoo dad u taageersan dayo kuna madaxweynahayga iyo kuna iska marin doonaan lugaha waxaasoo dada iyo kuna madaxweynahayga iyo lugaha iska marin doonaan ay ku sameyn doonaan dhibaato marka waa in salaamaya waa khalad meel kasta aan joogno dhalinyarta waa khalad baan leeyahay wixii khalada waa khalad wixii saxna waa sax
marka anuu waa inoo Ilyas asaga isburuca oo boqor koomada dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta ay joogan xaal baa bixinayaaniyo anuu Soomaali xaal qaata Soomaali xaal qaata boqol iyo kat sanadood baad idinku anaga khaldanaydeen dadkayga baad laysiin klaabii ka habtu rusheed dhinaca qadaadka waa weeli dadkayga baad laysiin dadkayga markeed laysiin ila dowladni kaliye xaal dhagmaynsiin raali noqdo nagmaydu oran waxa nagu talaadeen ma jirto laakiin anaga idinka aqal fiican oo diin karaa ligliin halka calan yar idin kooyeysiin iyo baasaboor dad baa dadkoodi la laayay dadkoodi gamal ka dhigay oo xaal la siin oo raali noqdo cid koornaysan jirin ka raali noqdo maan dadku leeyahay baasaboorkiina la gubay raali noqdo ana xaal idinka siinaya in calanka Soomaaliya in la gooban ka soo horjeeda baasaboorka Soomaaliya in la gooban ka soo horjeeda in la gubaha dowladin ka leeyahay dhamaan wax dowlad leedahay ama astaan leedahay waan ka soo horjeedaa astaan dowlad leedahay in la gubo ama mamnuuc waan ka soo horjeedaa in xaal qaata saaxiibkayna anaa la hadli doona oran doona saaxiib waxaas waa khalad isagana anaa la soo hadli doona idinkuna raali noqda xaal qaata one love baan leeyahay meel kasta aad joogtiin waxaan leeyahay one love meel kasta aad joogtiin waxaan leeyahay one love saasay nabadu dad qurux badan tahay in anagana madaxweynahayga dala daayo dumo sabixii dala daayo in the passportkayga aan la gubin calankayga in la gubin waxaas u dhamaan anagu aan taageersanahay dadka wixii haysta siro fiican inaynu qaftana fiican laakiin passportka iyo in la gubo een calanka Soomaaliya madaxweynaha in lagu hadlo iska mariyo waa qalad weey waa qalad jinnu lagu saaxib waa qaldantay aad iyo aad ba saaxib jinnu lagu duu qaldantay saaxib karaa lagu saaxib jinnu jinnu lagu qalad ba saaxib samaysay waxana saaxib dad isku min ogeyn baasaboorka ma sheekadu ahayd orodaga way kaacaysay ma isla baasaboorka gubo baasi wadla si socota bay habeen ba calanka gub habeen baasaboorka gub habeen calanka gub in ma yaro gacaliyo waa qalad waa khalad weey waa gobnimada ku raacayna in dadka inaan xaal siino weey dawladda Soomaaliya baa dawad baabaday jabuuti baa tahay sato kule seelatriya daw tagta jabuuti baa tahay imiga xadiga daw goysiba Soomaaliyadan qolba lagu wada haysta qof kasta wuxuu la hadlayaa Soomaaliya imiga adiga jabuuti weey waa tagtay deelatriya jabuutiyan ka dhama soo wada fadhiisay TV-ga wallaahi anaku aad baan uga xunnay Soomaaliya inay u tagtay eleteriya inay nala soo gaysiiseed ee say u tagtay inay tagto meen in bashaan qabsin waxaanu ka laynaa arrinkan fuusin qabsin ma ka laynaa ukraine soomaaliya baa baad idiyo jabuuti baa Soomaaliya ku leeyahay inaga la soo gaysiiso weeyo waxaan ogeysiiso war Soomaaliya mar gelada idinku iska bedelay anoo na dabaq si baan leeynaa waxaan leeynaa one love xaal baan u siinay dawladda Soomaaliya xaal qaata dawladda Soomaaliya anagu waxaanu dhalinyarta waanu ay aqliga saliib kale xaal qaata dadka dhibaatada way ku dhacday calankoodii dil gubeen waxaan leeyahay xaal qaata annadaan nahay dhalinyarta Soomaaliland meel kasta aan joogno xaal baan u siinaynaa xaal qaata bolojis baan u siinayaa raali gelin baan u siinaynaa nimayow en taadee hadaan anagu ma dhiirri tiraam weynu kulli idinku hadana nimay tiraamaysiin haddaan nagu in tiraam weynu calankiina iyo baasaboorkiina iyo hudhuudhuudiina iyo wixiina ayuna xabreey weydo ayuun deen weynu de kulli idinku nima deenaysiin marka khalad weeye raali noqda ahlus baayi raali noqda idin leenahay dad ma joogaan miya dadna ma maqlayaan miya ahlus baayi naga raali noqda ciyaalka xaafadaanay waraali noqda waraali raali noqda afraada saacadood dad raali noqon weyn oo aad u raali baan diyaarada soo kaso ka dagaa dowlad saaca oo baarlamaan soo raayay muqdisho imanay isku qarinay sorry Soomaali weynay sorry raali noqda xaal qaata xaal baan siinay waan ka soo horjeedaa calankiina ee lan gubo waan la damqanayna baasaboorkiina ee lan gubo waan ka soo horjeedaa waan la damqanaya in la gubo madaxweynihiina qowaal iska mariyo waan ka soo horjeedaa waan ka damqanaya waxaan anagu nacabay idinkuna deenacabtiinu eeg waan nacabay baad deenacabtiinu waxaan nacabay baad deenacabtiinu waxaan nacabay madaxweynahayga deen lahayo dadna wad nacabtay waan nacabay baas calankayga deen la gubo anaa dadna wad nacab waxaan nacabto dhan baan nacabnahay marka waxaan leenahay niyiir heerna ma laaya nacalla hooyo dukeelkan dadri jiganiyo wallahi inaan isku joogsin yahay bilaay talaay qorto qarinniyo
بنتي لا لقيني كمان ده يعني إنه هو عم تضان هيك. Hey, are you crazy? Are you crazy? Don't do it again, Dad. Hey, no way. Orang di atas pun sama, na mel kesusah cuci nuan sama musabih warna ayah ni ya, awak cekan. Orang tu dah ada minum ibu bapa kau di ni saya entah musabih warna musabih warna ayah. Yang anak ada nasi kau cewa ada anak miru. Amiru Allah bapa sadar life dah rotu angkas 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 sumel lah sumel lah. Amiru subsan ni awak kau di situ dua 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 so amiru. Naga musabih warna tiger senai, amar doh amar udin ibu bapa kau di ni saya macam tu dia anak muda ini lagi dami. Tada udah di dentai, dedit. هذا دي دنتي هذا جديد ركاد دي أدوية سلام يا أخوك عياس أد يا أد بني سلام يا ملك استوى شوكتين هذا لا يهون لوف وخلت ويا ما خلت كات دينس كلا لنوي باصبور دور اللي ده إن لجبو وخلت باصبور دور اللي ده هاي إن لجبو وممنوع وأنا خلت أنا دور اللي ده هاي إن لجبو وخلت أنا كان يفكر قلنا عبا وعلن كإسرائيل وي عنك إسرائيل أيان إيف كون عبي عنك إسرائيل هذا سوقاتو أنجبو وأخرت إيه دد بقى مسين عنك أنا مسين إن باسبورك الصومالية إن لجبو